kusoo dhawo qaraax YouTube fadlan subscribe leh waxaad ka helaysaa macluumaadki ugu dambeeyay kubada cagta iyo sheekooyin kale ka hor intuusan u soo dhaqaaqin Juventus iyo magaalada Turin Cristiano Ronaldo ayaa waqti la qaatay adeerkiisa ama odayga saaxiibka la ah hooyada dhashay Cristiano Ronaldo oo lagu magacaabo Jose Andrade Cristiano Ronaldo ayaa ku biiray kooxda kubada cagta Juventus isagoo ka soo tagay Real Madrid 99 milyan oo lacagta boonka ah ayaa lagu gabagabeeyay xidigan superstarkan reer Portugal ayaa sawir wada jir ah soo dhigay bogiisa Instagramka isaga iyo qoyskiisa waliba hooyada dhashay Ronaldo waxay leedahay saaxiib la yiraahdo Jose Andrade markii ugu horeysay ayaana sawirka odaygan la faafiyay wuxuu ku soo qoray waqti aad loo jecelesto Jose Andrade wuxuu soo postigareeyay hambalyo new stage kaaga aad gaartay ama noloshaada cusub waan kuugu hambalyeynayaa isagoo ula jeeda Cristiano Ronaldo hooyada dhashay Ronaldo Dolores Overo oo 62 sano jir ah waxay shukaansi la bilowday Jose oo 65 sano jir ah bilooyin kadib geeridii ama dhimashadii aabaha dhalay Cristiano Ronaldo Jose Denis Overo 2005 weeriyankan 33 sano jirka ah ayaa 500,000 ka qaadan doona kooxda kubada cagta Juventus kadib markii uu ka soo tagay Real Madrid arinta la yaab kale ayaa ah Cristiano Ronaldo waa markii ugu horeysay ee uu soo postigareeyo ama uu sawir la soo galo adeerkiisa ama hooyada dhashay Ronaldo saaxiibkeeda sababtoo ah kadib aabaha Ronaldo markuu dhintay hooyadiisa waxay la saaxiib noqotay Andrade Ancela Griege waqti ku soo wada qaateen wax badan isla socdeen ugu dambeyn Ronaldo hooyadiisa gabadha la saaxiibka ah wiilkiisa yaraana shalay waxay soo aadeen Ruushka shalay waxay ka soo degteen Turin si Ronaldo maanta u dhameystiro ku biiritaankiisa kooxda kubada cagta ee Juventus codku ma santay daawashada videogan fadlan ilaabin like iyo share kadibna inaad daado subscribe mahadsanid